كرني إن أنا شعب جر سومالي لاند وجدجنو أن سادال لشيء يو إن أي أفريلا وطن كسعادات إساس هذا أي كوب بيجن تهاي روبب دبايلا وطا أي كوب بيجيهم دول حيبها سومالي لاند خاصة من لو يعدو إلى يو قبل كسناك حب تدرران أن دوفان كاس أو أي سوس أرتي ريبوت كيدا هيدا UK Meteorological Office وحي شيغي أن أي سعون دونتو إلى مدشن مع الموضة أو ربوبا ويني أي دي دونان لنك حيبها أنا لوغا بقايو إن أي فتحادو أي سوغا دان لنا دوحيا دا يو لنا بدا لفتي دبا أن ربوب حوغ لأي لفلايا sida ay hay'addu xilkeedu yahay hay'adda Norfolk oo hay'addu diyaargarow aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waa xilna saaran inaannu ummadda u soo bandhigno wixii dhibaatooyin ilaahay haynoo fududeeyee ee dhibaatooyin ku soo waajahan waxa maanta runtii aanu halkan kaga dhawaaqayna oonu ku wargelinayna dhammaan maamulada gobollada salal meyrada maamulada gudoomiyasha tuulooyinka aan gobolka Salal gobolka Awdal degmada ee Luqhaya area aan gobolka Saaxil gobolka Sanaag dhamaantood waxaan ku wargelinaynaa in saadaashaasi aan la dhayalsanin ilaahayna inuu noo fududeeyo aan rajaynayno lana filayo inay roobo badan ay da'aan oo meelaha qaar 100 mm meelaha qaarna gaadhaya 200 mm. Sidaas darteed waxaanu shacabiga reer Somaliland ee deegaanadaas degan iyo dhulka ka sokeeya ee oo laftooda roobabku ay soo gaadhi doonaan sida la filayo in ay ka digtoonaadaan meelaha xeebaha ah, khaasatan waxaanu aad iyo aad ugu digaynaa dadka kalluumaysatadii inay galaan badda inay galaan saacadahaasi 5 maalmood ee soo socda aad uga taxadaraan oo ay duufaantaasi oo kasoo bilaabmaysa meesha la yidhaahdo Suqadara, jasiiradda Suqadara dhinaca Yemenna runtii ka imanaysa. Saas darteed kalluumaysatada, dadka xeebaha agagaarkiisa ku nool, xoolo dhaqatada ku nool runtii waa uga digaynaa inay ka fogaadaan oo ay eeriyooyinkaasoo dhan runtii ay ka durkaan. Sidoo kale gaadiidleyda maraysa dhulka xeebta ah runtii gaadiid badan uu maro, iyagana waa uga digaynaa inay taxadar badan ka sameeyaan dooxiyada iyo meelaha ay roobabku runtii ay marayaan ee gutaanada ah oo khatar weyn gelinaysa nafaha bini'aadmiga, dadka ay sidaan iyo nafahoodaba oo u baahan runtii inay aad iyo aad u taxadaraan. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad ugu digaynaa dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku nool in ay ka fogaadaan iyaguna dhulka dooxiyada ah, degitaanka ay ka guuraan meelaha godan iyo meelaha daadmareennada ah oo dhan ay ka durkaan si aanay dhibaatada roobabkaasi aanay runtii usoo gaarin. Waxaa kaloo runtii in aad iyo aad ugu digaynaa dadka kalluumaysatada ah inay qalabkooda doonyaha noqoto iyo laashashka iyo qalabka ay ku kalluumaystaanba runtii taxadar badan inay iyadana ay ka sameeyaan oo ay iska ilaaliyaan inay dadkaasi iyo ay qaado. Sidoo kale waxaan runtii ugu baaqaynaa xukuumadda iyo maamulada gobollada iyo xukuumadda guud ahaan Somaliland inay alert laga galo diyaargarow ah sidii xaaladaasi loola socon lahaa si dhow, dadkana loo wacyigelin lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa oo aanu maanta sida aad arkaysaan hay'adihii samafallada arrimaha aanu isugu yeedhnay ay ka mid ahayd in aanu gaarsiino ee ka shaqeynayay dhulka khaasatan galbeedka ee xeebaha ka shaqeynayay in aanu ku wargelino in dhibaatadaasi runtii ay jirto, una baahan inay u diyaar gareeyaan oo ay u diyaar garoobaan haddiiba ay dhibaatadaasi timaado, sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen cunno iyo shelter ama hoy oo ay saameyn karto sida la filayo ama saadaasheysi ay sheegayso. Sidaas darteed
dhammaan shacabiga reer Soomaaliland ee ku nool xeebaha iyo dhulkan kale ee bariga laftiisa oo ay roobabku la filayo inay dooxyada iyo meelo fara badan ay soo gaadhaan roobab badan ay ka da'aan, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inaga badbaadiyo oo uu inagu barwaaqeeyo.